bismillaah taliyaha ciidanka dhulka xogta dalka Soomaaliya taliyaha ciidanka cirka taliyaha qaybaha hoggaamada taliska guud taliyaha kulliyadaha iyo dugsiyada taliyaha guutooyinka abanduulayaashooda taliyaha ururada ku xigeenadooda dhamaan saraakiisha qiimaha badan halkan ku sugan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib waxa mahad iska leh Allah subhanahu wa ta'ala oo ino suurta galiyay maantay inaan halkan isugu nimaado saraakiisha qiimaha badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo gurubo iyo kooxo gaar ah inay dabada ay la galaan aragtiya gaar ah in ay raacaan waxba kuma qaba karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay wax ku qaba karaan isku duubni waxay wax ku qaba karaan isku xirnaan waxay wax ku qaba karaan iska warheyn waxay wax ku qaba karaan iswareysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqqa ku ah oo ay shala u dhaarteen haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka waxa imaanaya in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn haddii timaado inaan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn waxa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan haddii wixii aan ilaalinaynay ay meesha ka baxaan waxa imaanaysa laba isku soo laabato inay san dhicin taasna nolosha ka dambeysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalad u tiin waana soo aragna waana marka aniga oo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhamaan tiinba idin day doona isxug wareysiga iyo wax aragtii ah oo islaafsanaysan haday jiraan iyo hoggaamada taliska guud in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo kamida darajada uu doonayo hal ahaado fariisto fikiro fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqaddas ku tahay isagoo fiirinaya dhaartay uu shala u dhaartay dareeska uu u gashaday dhibaatadii uu soo maray saaxiibadii faraha badnay ee kala duunaa ee anagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay iyo kuwa kale u dhaawacmay guryaha jiifa oo lixdoodii lixaad ku waayay waxaan rabaa marka anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka uu doono ha joogo meesha uu doono ha joogo in la galo heegan buuxa oo dhameystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xirooyinka ciidanku ay leeyihiin dhinac walba ay tahay diyaar laga ahaanayo sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan wax kasta oo keeni kara waxaan u baahanahay inaga fogaan inaan iska ilaalino meel iska dhigno taas ayaana inoo suurta gelinaysa wixii aan u dhaaranay in aan fulino hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale mid kale oo meel kale jiro aan fadhin hadduu ka leexdo wadadii ay ahayd inuu maro wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo asaguna inuu wadadii maro wuxuu sababayaa mid kale inuu maro waxay noqonaysaa marka xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa aakhir kana sababa meeshaad ku dhimaa lahayd ama meeshaan ku dhimaa lahayd waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalino wixii aan shala u dhaaranay inaan ilaalino wadajirka umadeena inaan ilaalino kalsoonida bulshadeena nagu qaba iyo qiimiga dariiska uu lahaa isku xirnaan inaan muujino taas ayaan wax ku qaba karnaa taliyaha jira taliya xigeena jira taliya ciidan dhula jira taliya ku xigeen ciidan dhula jira taliya ciidan ciraa jira taliya ciidan badaa jira taliya qaybiya jira taliya guutayaal hoggaamo dhammaan dadkaas oo dhan laakiin ogaada qof kaligii gaar wuxuu qaba karaa ma jiraa
يا مسؤوليتي أن دمانت إن شاء الله أدارني تالي يا تالي حجاني يا تالي نوع يا تالي قيب كلي قار قار ما أفولي كران نو